بسم الله الرحمن الرحيم كلن تي وناكسن داوديال كسو دوالا ورئيسي غارا او ان لا يلانينو هوغانكا ارمها اوروركا اي جبهه ودنيغا خورينتا اوغادينيا اما او ان ال اف مودان محمد ابراهيم مرسل ماشاد نغا داوانيسان وا قرحي ميديا هوغانكا وحان كا وريسان دونا بالحالده او غدنبيي ودنكا اي وليبا انتي اسبدل كو دحاي مده سنه او jabhada ONLF ay ku jirtay gudaha macnaha intii heshiiska ay la gashay dawladda Ethiopia kadib haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya halkaas oo booqasho rasmi ah uu ku yimid isaga iyo wafdi kale oo la socday hadaba bal waxaan ka wareysan doonaa arrimahaasi xaaladii ugu dambeeyay ee gudaha iyo waliba isbeddelku intii uu dhacay wixii wadanka uu ku soo arkay maadaama oo sanadkaasi uu ku sugnaa gudaha wadanka haatan uu dibadda markii ugu horeysay uga soo baxay Mohamed marka hore ku soo dhawow qorraxii media marka labaad bal waxaad warbixin kooban naga siisaa muddo sanada iyo waxa ku sugnayd gudaha Ogaden ee dabcan markii hore waxaad ku sugnayd wadanka Australia oo ay halkaas deeshaqooyin badan aad ka haysay kadibna gudaha wadanka soo aaday isbeddelkii markii uu dhacay jabhada ONLF waxay heshiis la gashay dawladda Ethiopia kadib shacabkii iyo xubnihii jabhada ee dibadda ku maqnaa gudihii baa dib loogu laabtay bal marxaladda gudihii adigu waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii gudaha galay runtii shacabka dhexmaray bal marxaladda wadanka iyo wixii isbedelay haddii aad warbixin kooban naga siiso bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan daawadayaasha qoraxi media ee halkan naga daawanaya waxaa kaloon runtii farxadiya maanta inaan halkan ku kulanno saaxiibkay uriya Noor oo muddo badan runtii aan wada shaqeynay laakiin maanta fursad aan soo helay inuu xaruntiisi aan ugu imaaday Nairobi uu ka howlgalahayey ee muddada badan uu ka daadiyinayay barnaamijyada runtii tayeysan ee aad la wada socoteen. Waxaa kaloon halka salaamayaa kameramaanada iyo saaxiibkii Afakaadho halkaas gadaalaad fadhiya iyo dhammaan dhallinyarada oo dhan aad baan u salaamayaa miidiyaha. Salaan kadib waxaan usoo daadagayaa su-aasha aad weydiisay adigoo ku mahadsan. waxaa jira sideedaba markaad fiiriso halgankeena muddo badan buu soo socday oo halgan wuxuu ahaa runtii xabad ah oo aada u kulul oo dhib badan iyo xaalad badan aynu usoo maray buu ahaa dad badan oo runtii dee wadankeena kasoo qaxay oo meelo badan caalamka u qaxay oo ama ha noqdo reer galbeedka ama ha noqdo wadamadan bariga africa ha noqdo yaa jiray halgankaa dheer wuxuu sababay in dad badani ay dibaddii u qaxaan muddadii hadda u dambeysay ee isbeddelkani uu yimid ee dowladda Ethiopia ay isbeddel uu ka yimid xaggeeda jabhaduna runtii mowqif cad oo rasmi ah ay qaadatay oo xabad joojina sidaas sheegtay waxaan ka mid ahaa xubnihii gudaha wadanka galay runtii gelistii wadanka waxaan ku tilmaami karaa marxalad dee qolleyka qofkii joogay inuu qiyaasi karo bulsho muddo badan kala maqnayd cabsi iyo argagax iyo maxaan ku dhahay kala fuquuq iyo is-aamin darro iyo maxaan ku dhahay istil iyo xarig iyo barakicin iyo runtii wax lagu qiyaasi karaa aynay jirin ayaan waddankii markii hore aan ugu tagnay go-aanka ay jabhadu qaadateen runtii go-aan aad iyo aad u adag buu ahaa maadaama oo shacabkii ay u halgamahayeen ay maanta si nabada ay ugu halgami karaan iyadoon xabada caynin jabhadu mowqifkaasi qaadatay gelista markaa wadanka ay jabhadu gashay kow waxay qiimeysay oo jabhadu ay go-aansatay bal inay horta shacabkii la aragto booqato xaaladooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo horumarka ay macnaha meesha ay noloshoodu ay saaran tahay ay fiiriyaan runtii kulanka ku socdaalkaasi wuxuu ahaa socdaal dhammaan mas-uuliyiintii gudaha galay ay gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meel kastoo shacabkeenu ku nool yihiin ay jabhadu tagtay waanu iman doonaa bal socdaalkaas iyo dabcan meelihii aad marteen iyo waxyaabihii aad kala kulanteen bal marka wadanka aad tagtay waxaad ka maqnayd muddo dheer dabcan oo aad ku maqnayd dalka dibaddiisa shacabku nolosha ay ku sugnaayeen iyo isbeddelka dhacay macnaha markaad tagtay jawi noocee aad ugu tagtay wadanka jawi waxaan ugu tagay runtii aada iyo aad una farxad badan una murugo badan runtii way farxad badnayd oo dee dad kala xidhnaa oo muddo la kala fuquuq hayay oo meelaha qaarkood hooyo aad arkaysa ilmaheeda inaan arag 30 sano 5 iyo 30 sano 40 sano ay qaarkood ku leeyihiin wadanka ma arag
oo iyagoo yar wadanka ka qaxay ee dagaalkii 77 dadka qaxay ba jira oo wadanka ku soo noqday hadda dad dagaaladii intay hadda bilowdeen 94tii ee 22kaas ee xabad socotay ka maqnaa ba jiray marka hooyo iyo aab iyo ilmaheeda oo kala maqnaa wad garanaysa markay isu yimaadaan farxadu sida ay noqonayso taas waa farxad baan ku tilmaami karaa runtii macnaha lama kala dhargahayo qaraabadii iyo ehelkii iyo bulshadii iyo ummadda oo dhan baa kugu soo yaacaysa bal inay ku arkaan hebel miyaa oo kugu ooyi oo kugu duldhici oo waxa weeyaan dad aadan garanaynin oo hebelaa dhashay ama hebel baa dhalay oo runtii aadan macnaha qiyaasi karin ama iyagoo yaraad ka tagtay ama aadan iyagoon dhalanin baad ogeyd qaar iyagoon dhalanin aad ogeyd oo caruur leh oo markay ku arkaan macnaha uun magacan kuu maqli jiray hooyada oo anigu hadda 26 sano hooyada iigu dambeysay 26 sano ay ugu dambeysay 9 iyo 2 bishii December ba hooyada iigu dambeysay 2018 hal mar baa jira wadanka galay oo 2006 aan mar kalfadhigii golaha dhexe ka dhacay gudaha wadanka ayaa jiray laakiin si dhumaalaho umbaan galay haa kadibna markiiba waan kasoo baxay marka waa dareemi kartaa macnaha hooyada oo 26 sanaadan arag marka aad aragto runtii waad macnaha ma garan kartid maalmo dhan baad cuntada diideysaa oo macnaha farxaddu kaa badanaysaa taa waa farxad waxaa kaloo iyadana murugo ahoo runtii aad arkaysaa dee dadkii oo la jir dilay la dhibaateeyey xabsi ka soo baxay maxaan ku dhahay talugta go-an iyo qofku macnaha gabadha lugta go-an iyo gabadha la kufsaday iyo gabadha ma garanaysaa xabsigiiba ku umushay lagu leeyahay iyo gabadha wareersan oo waxba kala garanaynin oo xanuunkii ku dhacay marka waxyaaba runtii dee aada iyo aada u naxdin badan baad la kulmaysaa oo markaad aragta iyadana aad la kurboonaysa marka labada arrimoodba laakiin mid baa jira labadaba kulminaysay oo markaad weydiiso ama aad la hadasho iyaga cabirahayo kulminaya baa jira oo ay ku leeyihiin annagu mar haddaan aan haysanno nabadgelyo aan haysanno wax naga maqan ma jiro wixiina soo maray oo dhan iyo wixii dhibaheena soo daashaday oo dhan haddaan maanta nabadba ku seexan karo iyaga taas runtii ugu weyneyd runtii waa dhacdooyin aada u xanuun badan dhinaca kalena u farxad badan markii laga qiimeeyo dabcan sidaad hore u sheegtay ama aynu laba wada soconno wadanka waxaa ka dhacay tacadiyo badan waxaa ka dhacay dadka xitaa moral ahaan baa loo jirdilay markii laga yimaado nabarada muuqda waxaa ka daran maskax ahaan xitaa dadku in maaragtay ay u dhinteen u kala shakiyeen maadaama isbeddel dhacay dadkii rejiimkii hore xasuuqaya meesha uu ka baxay dadkii maaragtay la yidhi xoriyatulqowl baa jiro qof walba uu hadli karo dadku bal inay jawigan cusub la qabsadaan oo dib laysu aamino oo loo wada sheekaysto oo dadkii dibadda ka tegay iyo dad gudaha sii joogay ay si dhaba isula falgalaan arrintaasi say kula muuqatay horta waa arrin dee adduunkana ka dhacda oo wadankeena keliya maaha wadamo badan caalamka ka dhacdaa ummad dhexdeeda qori laysugu dhiibay oo laysku baabi'iyey runtii waxaan odhan karaa si dhib yar bay arrintaasi u baaba'day markaad fiiriso amaad qiyaasto leanna wax mabdi'iyana ma ahayn kan kale qoriga loo dhiibay iyo kan macnaha waxay isku dilayaan waxay ahayd uun siyaasad laga dhex abuuray dhexdoodan bay ahayd tiina waxaad moodaa way garwaaqsaday labada dhinacba inay maanta ay dantoodana fiiriyaan danta ummadoodana ay fiiriyaan meelaha inta badan gobollada iyo degmooyinka markaad marayso ciidamada inta badan maleeshiyaadka ama liibi booliiska runtii markay ku arkaan inaad tahay dee qof ururka ama mas-uula ama dee ururka xubnihiisii ah macnaha waxay kuu sameynayaan soo dhaweyn aada iyo aada u qiimo badan si aada ugu farxayaan qaarkood markaad la sheekaysato waxaad ka dareemaysaa macnaha inay ururka ka ooyahayaan oo ay leeyihiin macnaha dee khalad weyn oo aanaan annagu ku talagalin oo se u dhacday xataa inaan qiyaasi karin yaanu samaynay runtii maanta waxay dareensan yihiin dee markay fiiriyeen siyaasadda etoobiya ay ciyaartay lafagiri iyagaa la isku jabiya waxay maanta dareemeen inay arrintaasi tahay runtii arrin khalada inay ahayd marka si walba oo arrintaasi maanta midnimadeenna looga shaqayn lahaa ayay macnaha ay labada dhinacba ka qayb qaadanayaan waxaana ka dareemaysaa min maalinkii gudaha la galay ilaa hadda wax iska hor imaada ma jiro iyaguna ixtiraam meelaha inta badan checkpointiga la dhahaa ama lagu kontrolo dadka ay iyagu joogaan inta badan ixtiraam badan iyo soo dhaweyn badan bay layaad kala kulmaysaa
qoonsiga jabhada markay arkaan de qofkii watay xubinaha ay u arkaan si runtii sharaf loo qiimo leh ay u soo dhawayaan marka wad ka dareemaysaa runtii inay qalad weyn oo dhacay inuu ahaa waana mid hadda keentay de inay dadku isdhexgal iyo nabadgelyo ku noolaadaan adoon sadan mudane bal hadii aanu soo laabano idinka socdaalkeenii wafti ballaaran oo heer jabhadeeda oo gudoomiyaha jabhadda waa maxamed cusmaan oo hoggaaminayo yaad qayb ka ahayd ama xubin ka ahayd waxaad soo marteen inta badan gobollada waddanka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka bal haddii aad si kooban warbixin nooga siisa socdaalkaasi iyo waxa uu daarana horta socdaalkaasi runtii wuxuu ahaa socdaal muddo bil ah socday buu ahaa muddo badanna la qorsheynhayay gudoomiyaha jabhadduna uu hor socday oo hormud u ahaa socdaalkaasi runtii waxaan ka bilownay dhinacan gobolkan erar caasimada oo tahay magaalada fiiq kadibna gobolkan nogob oo hadda berigi hore de erar iyo nogob iyo gobolka hadda nogob leeyahay nogob baa la isku wada dhihi jiray erar iyo nogob baa loo kala qeybiyey runtii fiiq baan ka bilownay tuulooyin fiiq ka horreeyay oon marray baa jira socdaalkaasi runtii maalimo maalin ka dambeeya farxad buu anagana sii gelinhayay waqti dheer baan runtii soconnay wad taraag dheer ama waddo aada u dheer baan runtii maraynay oo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka intaba meelaan dhaafaynay malaho runtii socdaalkaasi oo jabhaddu ay ugu magac dartay socdaalkii hayaankii guusha isku tashi urur iyo soo dhoweyn farxad leh iyo shacabku in ay aan runtii aan qiimeyn weyn oo aanu kolaba aanan filaynin ilaa heerka inuu gaadhsan yahay yaa runtii kala kulannay leanna jabhaddu ama gudoomiyuhu waftigu hogaaminhayay dhaqaale ay iyagu aan waddanka ku maro ay qorshaysteen oo badan ma jirin markii laga yimaado waxyaabaha yararkii ama shidaalka ama dee magaranaysa qutuliyoonka caadiga haddana boqolkiiba sagaashan ama iyo toddoba shacabka yaa macnaha sooriyeynhay oo soo dhoweynhay runtii dareen wuxuu abuuray dad isu baahnaa oo mas-uuliyiintu markii macnaha ay tuulada yimaadaan intaadan tuulada soo gaadhin ee wax kaa hor imanaya dad aada u badan oo qaar ay ubaxyo wataan oo qaar ma garanaysa calankii ay wataan oo macnaha sare jooga ka duulahaya lama qiyaasi karo kulley anigu ma arag dad macnaha farxadooda heerkaa gaadhsantahay macnaha bini aadam farxa oo waad arki laakiin waxaan aada ula yaabay macnaha runtii qof bini aadam markuu ku arka dhacahaya farxadda raadii markay macnaha ka badato farxaddu annaguna runtii aada baan ugu faraxsanayn heer macnaha aan khatar macnaha mara qaarkood aad geliyo de markii dadku dhan kugu soo yaacaan intaas oo kun oo ruux ay hal mar damcaan inay ku qaadaan ama ay ku salaamaan khatar baad gelaysaa marka wuxuu kulmiyey runtii socdaalkaasi jabhaddii iyo shacabkeedii inay soo arkaan marka dareenkii in la arka shacabka ahaabuu qeybta ugu weyn ee socdaalkaasi ka qeyb qaatay maadaama uu wafdi ballaadhan wafdigaasi ahaa oo guddi fulin u badan macnaha guddi fulinta jabhadda oo gudoomiyihii jabhadda ugu horreeyey dad badan waxay isweydiinayeen in wafdi heerkaasa oo heer jabhadeeda oo maaragtay gudoomiyihii iyo guddidii fulinta intoodii badnayd ay macnaha ay qeyb ka yihiin inay socdaan staff la-aan oo waddankii gobolladii waddanka oo dhan iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyagoo baabuur wata in ay ku wareegaan wax staafa oo ilaalinayaan uusan jirin maxay idinka dhimay arrintaas arrintaa waxa weeyaan kolley dee jabhaddii iyo shacabkeedu waa isku mid weeye jabhaddu hadday staff ogaadan ya dhexeeda u qaadanayso de waxa weeyaan maba garanayna sabab loo socon lahaaba xagga amniyaadka inta badan qeybaha inta badan ama liibi booliiska ama maleeshiyaadka dee waa dad aan sidaan kuu soo sheegay macnaha wax caqabadaho cabsi ahoo ma jirto shacabkuna waa kanaan kuleeyahay dee farxadoodii baa runtii aana qiyaasi karin marka staff inaan qaadano runtii sabab ma jirto aan staff u qaadano leanna waxaan dareensannahay dee dalkeenii oo nabada oo horumar ah oo runtii farxad leh oo runtii cid maanta aanu uga baqnay ayna jirin sabab aan staff isu daba hordhigno ama isu daba dhigno annaga ceeb nagu tahay marka guddiga fulinta iyo gudoomiyaha iyo madaxa jabhadda ugu sarreysa oo dhan
أنت أوغادين يا ميلك أبغى هيان أما إسليه المشا صاد معناه مشرت وبنان كبر حدا يعني مرة قرقوس كسي حنين ميلها أنت بدن ودك يعني مره إن ميلا لسه هذا مره وودن كنت آد حاجة عافماتك هي حاجة نروش بآد اللي توي إن بيها كنت كوير حياها آد أنا ليا أبغى حكم بدها ميل تلو دين عنا أفدر إن مرين مالين وحي نورش يعني معناه ميد ويلا إنه بيال ودقين هيسن أنا ميت باوي الله ومركان رفحي بيه الورق لما هستان وضد أيد إسكبه دابا وضده وحويان وآد بيرونت رفطهاي عافي ماذا يدها بالشيء وقبل الله هسيك على درادان وقبل كان نقب أي إر يقبل كان هوسي درادان ليلة الضولو يقبل كان أفدير أفرطا قبل بارونت أغوسي دران مركي الله في ريو حقا فسيلي تيقام ودوينكا أما حقا ما قرانيسا نولوشا بن آدم كنو ليهي قال هان قبل كان أفدير سو قبل آدو ومنبوها وبيها رنتي آدو وير ميالها كلو حبلاقيا وينا حقا عالش إيو حقا ما قرانيسا إني يسودو ويهين وحان مالين رنتي صومري وحانو صومري رير قورة هيا ورنتي الوضاء وطدي يعني هيني باع وحان رنلي هيداد بيها كان عنسان هيا وباع بويد باكو شبتي بيو waa loogatay marka tiib ay ka dhuranayaan reerkii ba markay guurayaan markii odban weydiyo waxaan ku yiri xagee socotaan waxay tii 60 km meel noo jirtaan u guureynaa wabiya bas meeshan oo mana weey waxa baa lagu shubay looga masukay tii meesha baa lagu shubay hata gudiba loo keenay meel macnaa u dhuma okay qoladii hore wadanka haysatay inta badan waxay sheegi jireen in meel walba markii idaacada ay ka soo deen jireen biyo qulqulay iyo ceelo la furay iyo wixii uu qabay والله أنا غلفت الله يا ابن مركب وطنك تقولي عويان أورت مركي واحد عند عائد ومركب بضطو بضطو مركب دموي رومي سني ما نعرف كل بيه برقان هاي يقول كيون ورحب بناي ورنتي ما نعرف حقيقة دونا بحويان ده مركب دول كاجي مرتو يا حقيقة عركيسة ودنكو مره وحلي له ضع عاف ما أنا على تعبان كرو ومدى ويا اللي هرجي اللي اختار وين ورنتي وحوي عند خاطيرتي وين استعلد هو وين هو يلا قدي صين مركي عم بوقني وعن تقني وحنا لوش شيء إربضة ديك شوتشين ده مرة قربنا لهن وقبلنا رسوم ورئيسنا وعم ويدينا وكون يربل كورن حيتري وار اخضرك وسكي الله وما عسك عدلا ده وضع كان قرر كقارو حنو ده مصبها مصص بها كتيرة والله ما مصح ده بوعده جمله واسبتال وين وعذيار بس انتو ليه هاي هذانا وح معناها عم خطيرة أما محن كده هي دواء أما محن كده هي ميتشفت هذانا وحن مركان ويدين وحن نرش جن إنتاس ومعناها محن كده هي دقمه إني هوس ما ليس استقلكم مركا ميتشفت وح عف مال ليه هذو لين عوح برشة مركا في ريسو وضد مركا على هيسو حضر كيسا مال سكول وعلن كتاعي علن كتير بيفضلك كلي أكل ولا هي يكن دول دجانك oo mar qaar kood xataa calanka la bedelay inuu calankii uu googo ay oo doon meel iska cid la ah taa xalaga yaa in calanka mar lagu bedel lahaa in la hayni baa laga yaa marka meesha marka aad marto oo fiiriso school baa ku qoran waa meel cid la ah wax jooga mar jooga maro meelaha qaar xoolaha ku xoroonayaan hadana waxa laga yaabaa in la leeyahay waa school hebeli intaas oo arday ba ka soo baxaysa marka waxyaabo runtii de xaqiiqada inaad tagto oo mooyaan aan qaadan karin marka hore yaa ka jiray وهاك داود يا هدا هذا نقصه برتين وحد برنامج كمرتين نوعه أو أنكو رئيسنا هنا هوجانكا أريمها أوروكا إتش هذا ONLF أهنا ملحة أنا أجسمها جود إيرباهين تقر حيميريا مدن محمد إبراهيم مرسل مدن أدم ما صنته إنه قصص عنه ورئيس جانا قيبي صدحه سدان عربي قصة ورنايد إتش هذا جوده بيشوفته وليس جود تري مملكة كل الكويس بدلي maamulkii hore meesha haystay daaqadu ka baxay maamul cusub oo mudane mustafa madaxweyne ka yahay ba jooga bal wada shaqaynta jabhada iyo maamulka kilalka marka aad qiimeyso sidee tahay meelaha qaar kood waxaan arkaynay social media inta badan ka muuqanaysay in sida tuulooyinka kale tii degmooyinka meel ka mid ah in calanka oo wanaagsan xafiisyada inta badan mararka qaar kood laga dajiyo oo kiliba laga soo duubay xitaa marar iyadoo oo maartay la jixjixay arintaas hadii aad qiimeyso si guud wada shaqaynta guud ee ka dhaxeysa maamulka kilalka iyo jabhada
iyo waxa caqabada ah ee inta jabada gudaha joogtay ma aragtay la is oran karo way ka hortimid hadii aad ma taabato ah bismillaah raxmaan ee waxa weeyaan horta arintan maamulka iyo jabhadu ee runtii si guud waa wada shaqeyn fiican baa ka dhaxayso wax caqabado maanta la taaban karo oo rasmi ah oo horyaal horta ma jiro ONLF waxa heshiis la gashay dawladda federaalka waxaana xaq macnaha u leedahay oo dawladda federaalka ay ku heshiiyeen ONLF inay si xor ah oo nabadgelyo ah ay dhulkeeda u gaarsiin karto hadday calan noqoto iyo hadday shir noqoto iyo hadday wax kasta oo macnaha ay ONLF rabto si sharci ahay macnaha ku joogtaa hawleedana ku wadataa waxaa iska jira laakiin waddankeena maadaama uu yahay waddan runtii saan sheegay dhul miyiho badan uu ku yaallo waxaa laga yaabaa shaqsi iska neeb calanka inuu jiro oo isagoo laga yaaba dowladdii inuu matalahayo oo dowladdii uu ka mid yahay ha yaa laga yaaba hadana inuu xubnihii iyo dadkii inuu ku yiraahdo sharci ma ahe calanka dejiya la haysto markii la weydiiyo layaha calanka sharci aad ku dejinaysa muxuu yahay ma keenayo meelaha qaar waxaa laga yaaba inay dhahaan dowladdaana soo amartay oo markii dowladdii xiriir lala sameeyeyna ayay arrintaasi dowladda beenisay runtii ma jiro wax sharci ah oo dowladda xaggeeda ka yimid oo go-aan hoyleda calanka ONLF kama howlgeli karo deegaanada kama hel ma jirto ONLFna iyaduna sidoo kale go-aan ay iyaduna ay diidan tahay dowladdii ma jirto bal kulamada ma la yeesha ee markasta madaxweynaha mudane mustafe iyo madaxda jabhadu ay yeeshaan mar walba waa wax macnaha wanaaga shir walba ay kulmaan guul iyo wanaag bay kusoo dhamaadaan caqabad walba oo ururka ka hortimaada xagga dowladda ka hortimaadana dowladda markay gudbiso tallaabooyin bay ka qaataa gaar ahaan hogaanka nabadgelyada oo runtii aad aan u ammaanahayo cabdicaadil runtii shaqo fiican macnaha aad iyo aad u qiim badan oo hadduunan hawsha wadina aan aaminsanay wax badan inay madaxa isla gelahayd uu ku ammaanan yahay cabdicaadil runtii caqabadaha meelaha ka dhaco oo dhan wuu xaliyaa waxaa hadda tusaale ah berdhoweyto waxaa jira kaarkii jabhada mustaqiidi jabhada oo la isku dayay meelaha qaarkood qolyo maamul ah inay ma ay calankii kabar ka qaadeen oo kale ururka markuu gudbiyey tallaabay ka qaadeen markiiba oo ay ku dhaheen jabhadu waa sharci sharci bayna dalkeeda ku joogtaa si nabadgelyadana hawsheeda ku wadataa sabab marka aad u diidaan aqoonsigeeda ma jirto marka si guud iyo si gaar markaad fiiriso runtii ma jiro laakiin waxaa iska jira mar walba shaksiyaad howlaha wada wada qaarkoodna markaad sii dabagasho dowladdana dan uma wadaan jabhadana dan uma wadaan ama waxaa laga yaabaa inay danayn hayaanba inuu iskudhac meeshii inuu ka yimaado marka aad u dhacdooyinkii hore oo dhan waa laga soo gudbay hadda wax caqabadaho jira runtii ma jiro waxaana shacabka runtii aan fursadan uga faa'iidaysanayaa aan u sheegayaa maanta dowlad deegaanka iyo jabhada wadaniga xorriyadda ogadeenya gacmaha is haystaan waxa ay ka wada duulahayaana waa danta guud ee ummadeenna weeye taan bay wada fiirinhayaan waa laga yaabaa markii xukun uu yimaado dee walaalkaaba laga yaaba inaad xukunka u diido hebel anaa ka qaadanaya markii xil ahaan la yidhahdo laakiin mabda'a guud maanta dalkeenna uu ku sugan yahay mid baa la wada yahay waxa la yahaa soomaalinimo yaanan ugu weyn oo maanta ummadeennu ay ku midaysan tahay marka taasna waxaa hormuud u ah jabhadda oo runtii nabaddana keentay ama amnigan iyo horumarkana keentay dowladduna runtii si fiican bay usoo dhaweysay ooad ogeydeen madaxda jabhaddu markay imanaysay siday dowladda usoo dhaweysay runtii quruxda badnayd jigjigo waa ka daawanayseen baan umalanayaa waxaasoo dhan dowladda dhigaysay marka caddayn bay u tahay dowladda iyo jabhaddu inay gacmaha is haystaan in laga daayo marka waxyaabaha inta badan dacaayadaha abuurahaya baraha bulshada inta badan aada loogu shaacinhayo hebel hebel buu diidan yahay iyo heblaa hebel macnaha in la joojiyo oo maanta laga wada shaqeeyo go-aanka ay dowladdii wada qaateen iyo jabhaddu taasaan golle aan ummadda ku dhiirigelinayaa aad baad umahadsantahay mudane magaalada qabdahar waxaad ku qabateen markii aad socdaalka soo gebagabayseen kadib shir markii hore ahaa loogu magacdaray shirka golaha dhexe laakiin dabcan markii dambe shir weyne u ekaa shirkaas waxaa kasoo qeyb galay oo goobjoog ka ahaa dad fara badan oo soomaaliyeed haba ugu badnaadaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan shirkaas sida aan la soconno dad badan oo aan xubno jabhadeed ahayn oo taageerayaasha jabhadda iyo dadkii shacabka iyo cuqaashii iyo waxgaradkii yaa kasoo qeyb galay
dadkaas marka aad qiimeysaan dareenkooda dabcan waad dareenkoodii waad la wadaagteen oo maaragtay la wadaageen marka aad dareenka dadkaas qiimeysaan maxaad ka soo baxay horta shirku shir wuxuu ahaa jabhadu runtii waa shirkii koowaad ee ugu horreeyey ee intay gudaha gashay ay si rasmi ah u qabsato markii laga yimaado shirkii gabagaba ee markii u horreysay ee luka lagu hawlqaybsanayay shirkana wuxuu ahaa shir runtii laba qayb laba waji lahaa oo golo dhexe iyo kalfadhi ahaa meel shirweyne ahaa shirweyne iyo kalfadhi golaha dhexe iyo shirweyne jabhada muddo saddex maalmood uu shirkaasi xagga shirweynuhu markii hore socday kan golaha dhexana isna shan maalmood oo ka dambeysay bay socday shirkaasi wuxuu ahaa shir ay jabhadu ku qiimeynaysay maadaama gudihii dalka ay timid maxaa inoo qabsoomay haddana ay ku dejinaysay qorshaha soo socda ee ururka muxuu noqon doonaa habkaynuse ogaanba qaadi doona halkan taaganay waxay ku dejisay runtii istraatiijiyad cusub oo ay ka mid tahay shirweynaha hadda la filayo inuu xilli dhow dhaco oo markaa afar bilood macnaha la go-aamiyey xilligiisiina ku dhacana laga yaabo inuu dib dhacana dhici karto oo gudaha waddanka un magaalooyinkiisa mid ka mid a lagu qaban doono waxaa runtii lagu dejiyey oo kale maadaama oo habkii aanu soconnay ee qoriga ahaa uu maanta ka duwan yahay oo aynu qaadanay qalin oo astaantii jabhadda ee qoriga qalin ah maanta qalinkii aanu ku halgamayno qorshihii markaa lagu qiimeeyey ama lagu magaranaysaa dejiyey habkii macnaha qorshahaasi lagu hawlgeli lahaa marka runtii wuxuu ahaa shir aada u ballaadhan oo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan ay yimaadeen dad siyaasiyiin ay yimaadeen dad aqoon-yahamiin ay yimaadeen culimmadiinka ay yimaadeen hoyooyinkii ay yimaadeen dhallinyaradii ay yimaadeen qoda dhaqameedkii ay yimaadeen talooyin aada u badan oo runtii jabhadda loo hayeyna lagu siiyey jabhadduna ay runtii qoratay kadib markuu shirweynihii dhammaadayna kalfadhiga golaha dhexe ku-xigoo dibu bilowday waxaana lagu qiimeeyey marka shirkaas talooyinkii la siiyey ee shacabku na siiyeen iyo ururada bulshada iyo aqoon-yahamiintii odayaashu ay na siiyeen sidii macnaha loo qiimeyn lahaa runtii shir aada u ballaadhan buu ahaa guul buna kusoo dhammaaday magaalada qabdaarana si fiican bay runtii iyo gobolka qoraxay ba ayay u hoostigareeyeen farxad aada u weyn bayn runtii u tahay runtii inay gobolka qoraxay ay culayskaas ay qaado halkana aada iyo aada baan runtii uga mahadcelinayaa maxaana dadaalkaas runtii qiimaha badan culayskii ku dhacay gobol runtii aan lahayn meelo la dego oo hoteello waaweyn oo shacabku degaana lahayn oo hal mar un intaas oo bas oo dad wado oo baskiiba laga yaaba inuu wado konton ruux iyo ka badan ay hal mar un soo degeen runtii waa dareemi kartaan macnaha culayskiiuleeyah haddana way ka baxeen runtii oo hawshii way dhameeyeen si fiican bayn runtii uga soo baxeen marka shirkaas saasuu ahaa aad baad umahadsan tahay mudane waxaan soo gaadhnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena ama waraysigeena gaarka jabhadu runtii shirar badan oo ay maayarka la gashay baa jira duqa magaalada iyo hay-adab kala duwan oo runtii lagaga hadlayay danta soomaaliyeed qeybo badan way runtii way u fushay oo si fiican bay jabhadda ugu guuleystay arrintan xafiiskan markaa waa xafiis jabhadda wadaniga xorriyinta ogadeeniya si rasmi ah ay ula soo noqotay xafiiskeedii hadda ka hor burburay xafiis aada u weyn weeye oo qeybo kala duwan leh danaha waxaa lagaga un shaqayn doonaa hadduu ilaa yihaahdo shacabkeena hadday noqoto xagga waxbarashada hadday noqoto xagga caafimaadka hadday noqoto xagga transportiga iyo socodka iyo dhan walbay noqoto runtii hay-ado kala duwan iyo dowlado badan baa kasoo qeyb galay ururo mucaarad ku ah dowladda etoobiya kasoo qeyb galay safaarado badan baa kasoo qeyb galay dad badan oo siyaasiyiina kasoo qeyb galay furitaankiisii laba shir buu ahaa oo marka labadii shirba si fiican iyo maalinka u dhaceen xafiiskiina uu hadda wuu furan yahay cid kastana wuu u furan yahay marka xafiisku saasuu ahaa hag aad baad umahadsan tahay dabcan nairobi baad hadda ku sugan tahay adiga iyo wafdi kula socda dabcan afhayeenka jabhaddu mudane cadaan hirmooge isna uu qeyb ka yaabo idin hogaaminayo
وفتينا سي ومركي كوباد قدها كسب بحران سيدي مارت سنة كهر قدها وقشان حقيقة وشان يا سؤالك سعدال كنورت وسعدال جمع الدواعي قامي سي إن وفتي لما قبل الله وطن كوردن عالم كوردن له أنت شعب كأنه شوغان إلا هذا سيدي وطن كأني دبادة لو قيمت قديه وطن كلو تكي مجرين معنا وفوت رسمي هو دبادة وصباح مركان يا مدن عدان يا فين كتف هذا نحن لو سوق الشيئين عن كينيا قبل وانا سعودا لك كدي من كونفر أفريكا كدي من أستراليا دولا يراو سعودا لك نو صدح له وطن أما صدح له اسمي ضاي قارتهاي يعني هو جهنة دولا يراو مرك كينيا رونتي قبل وانا إيش على إيش روي ما نمشي كوكا مني وكل يا لو سعودين على إيدهم خالقيب كهيدن با إن شاء الله الشركة لنا قمنا رجينينا كدي من وحنا وقصعد علينا حقايو كونفر أفريكا إن أنت مقالين مركعان وارجنيني رام أن سرتو إنه سرتو ذو يعني إن شاء الله مرينا كدي من أستراليا مركز سعودا كانوا وسياسوي قبل ما صنت هاي وضد كمان دبكو علمنا يا وحير طبعا مركز اللي قصوا تجمع مسؤولية الجودة أبو هاي سكتش بهدا طبعا واحد هاي أما تهاي فاوندر كما اساسي قرحي ميديا قرحي وحنا سعنا طبعا انت هلقن كوبايسن بالسعودي يدونا وين جرتي سغاشن يا وحنا من سغالكي يلا اساسي ولا اساس انت خليها كدنبيسي ورباهين ستو سمارتي هلقن كو غرب سيسا فرعيه كل دوون او نيروبي بقيب كاهيد لهيد ميلا بدن كاول جليسي waddanka dabcan correspondent roo ama dad qarsoon oo kasoo waran way jireen laakiin xafiisyo iyo qaab ay waal gashay muusan hadda koor suura galayn bal marka waddankii tagtay qaab noocay ah bulshada la wadaagi kartaa in maartay warbaahinta oo waal gasho iyo wixii maartay warbaahin ahaan ay qabatay inta gudaha ku jirtay in waa su'aal muhiim ah horta adiguna agaasimi qoraxda media bariga afrika tahay runtii waa farxad bay ino wada tahay waa run qoraxda media warbaahin runtii bulshada Soomaaliyeed muddo badan warar badan u soo tabinaysay weey qoraxay online bay kasoo bilowday markii dambana waxa qoraxay web tv iyo radio qoraxay idaacadaha runtii muddo badan shaqeynaysay ee ahayd qoraxay media runtii waa warbaahin aan wali tv noqonin laakiin runtii xagga social media muddo badan kasoo hawlgalaysay weey intii aan waddanka markaan tagay horta waddankeenu waxaan leeyahay media ba lagama yaqaan waba cabsiba media ba haddii dadku ay maqlaan maalin ba waxaan xusuustaa qofka wariyuhu wuxuu sawiraa moogtay kamera iska qaadan wuxuu sawiraa maalin aanu jigtiga socdaan qoliyaan meel buuq keer jiray oo meel aan loogu talagalin dukaan laga dhigo nin xabashi ah dukaan ka dhigtay miis boos ka saartay markaan nin booliis ah u yimid oo ka riixay oo ka qadbi way isla galgashay markaa sawiraan ka qaaday dadka dhan baa ugu soo yaayay xaalay maxaa lahayd waxaan ku leeyahay dad sawiradan qaaday idinka maxaa ka cabsanaysaan oo maxaa dhiba show dadku qofku haduu wax sawiraba waa laga cabsadaa ma waaba in la xiraba gabigiisaba waa nidaamka hore sidaa macnaheedu lagama yaqaanaba kamera iyo mobile baan kor u qaaday waxaan wixii baa dadka waliniyadooda ku jira kamerad balamaadka lama arkaro marka waxaan ku ridaa anuu inaan arintan waan arkaa inaan qiimeeyo wariyaan ahay yaa saaran wii gaar waa ilaan kaarka qoonsi aan la soo baxo dhowr media hasanay hataa in la dagaalamaan marka horta mediahu runtii bulshadeenu waa laga cabriyay wadanka dhan wax warbaahin leeyahay waxaada ka jirta SRTV oo markii hore TV kale SSTV ahayd haddana isu beddeshay SRTV oo runtii dhalinyarada ka shaqeysa runtii aan si fiican u wada hawlo fiican iyo shaqo fiican wada oo haa oo runtii aan halkan ka salaamahay wariyaasha iyo agaasimaha runtii maxaan ku dhahay warbaahintaas oo runtii qaabkay u wadaan si fiican runtii maanta ummadoodii wax fiican oo tii aan xaqiiqada macnaha dhabta taaban haya ay maanta wadaan warbaahinta markaa lagamaba yaqaanaba waddanka marka laga yimaado TV-ga kaliya
dhalinyaradeeni runtii iyo TV-ga ka shaqeynayaan waan wajigiisa la garanayo waan wajigiisa la garanayo hebel la yiraahdo qof kale inuu wariyo noqon ma jirto runtii aad u dee socdaalkii baan ku mashquulsanayn oo goboladii iyo wareegii baan ku mashquulsanayn bariga hore laakiin hadda dhowrkii bilood u dambeeyay waxaan isku dayay bal inaan bal tallaabooyin media inaan qaadno oo bulshadeena inay helaan bal cod ka duwan codka kale ee ku hadlaya afka dowladda bal in la helo walow SRTV oo ku hadlayna afka dowladda uu yahay TV ummadeed oo xisbiga maxaan qoray dowladda iyo ONLF labadaba oo macnaha uu dhexdhexaad ka yahay laakiin aad moodid wararkooda aan halkan runtii aan uga tabinayo marar badan aan kula hadlay iyagu hal dhinac bay u badan yihiin runtii waxaan isku dayay anoo khibraddii aqoontan saxaafadda u lahaa uga faa'iideynaya dhalinyarada berdhowta seminaar baan runtii u qabtay dhalinyaro badan oo 34 ah oo laga baraha bulshada inaad ka arkayseen dhalinyarada runtii waxaan barahayay muhiimadda ay saxaafaddu bulshada u leedahay leanna waxaa laga yaabaa inay u haystaanba wariyuhu inuu shaqsi gaar ah hal inuu noqon karo laakiin dhalinyaro badan inay TV warbaahin yeelan karaan oo ay ka shaqeyn karaan oo hadda Kenya waa waddan horumarsan waad aragtaan anaha intaas oo kun oo warbaahin oo kala duwan baa ka shaqeysa laakiin waddankaasi hal TV baa ka jira marka hal TV wax kale lama arki karo maadaama marka wax inaga celinaya uusan jirin maanta bal inaan marka aad u qoraxay media runtii waan sharciyeynay hab deegaan oo maanta sharci buu ka yahay oo howlaheedii iyo macnaha barnaamijyadeeda si sharci ahay u qabsan kartaa wariyaasha 32 ahna waxaanu baraynay annagoo media ahaan marka aanan u barahay si volunteer oo aanan cidna aanan waxmar ka rabin laakiin bal inaan barro habka saxaafaddu waxa ay tahay shahaadooyin maasiinay dhalinyaradaas runtii way howl galeen oo shaqo fiican bay wadaan hadda oo runtii way dadaalayaan sidoo kale hoggaanka warfaafintu dhaqdhaqaaq fiican buu wadaa isna jibhadu oo seminaar bay iyagoo soo kor dhalinyaro ay xareeyeen way bareen iyagana habka saxaafaddu waxa ay tahay barnaamijyo tayeysan hadda inay bilaabaan iyuu qorshahoodu iyagana yahay marka bal jabhadii iyo warbaahinteedii inay gudihii ka howlgalaan oo hadda jigjiga keliya aan ka hadlaynaa goboladii dalka oo dhan la geeyo qorshe wuu jiraa waxaan rajaynaynaa kolley bilahan soo socda ama sanadkan aad u dhammaadkiisa inuu wax badan isbedeli doono hadduu ilaahay ilaado idinku inaad booqataan dee waan soo dhoweynaynaa inaad waddanka bloor tagtaan oo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bal in dhalinyaro waxna arki kartaa waxna sii dayn kartaa waxna diyaarin kartaa in la helo waxaa culaysa haddaad wariyihii hesho waxaa laga yaabaa qalabka inay kuu adkaata inaad hesho oo waddanku waa waddan gebigiisa waxay xidhan kamerada cabsi baa laga wada qabaa oo youtube ay ka qabtay hadda ka hor oo kameraba hadday aragto inayba un jabhadii tahay markay waddankii la furfuro oo mediahu si free ah u shaqeeyo oo waxyaabaha jabhadu ay heer federaalna kala hadashay xorna maanta aan xaqna aan u lehnay maanta inaynu ka howlgeli karo aad baad umahadsan tahay mudane waxaa jirtay bishii hore ama bishan aan idhaahdo ay bilowgeedii waxaad soo bandhigteen gaar ahaan adigu aad soo bandhigtay rag dhalinyaro ah oo maaragtay waddan ku sugan oo jabhada ka tirsanaa oo hanti laga qaatay maaragtay dad kale ay ka haysteen dabcan arrintaas warbaahinta iyo maaragtay si weyn baan uga hadalay xagiga dambe saarada horta waxaa guula inay qoraxay media ay arrintaas runtii qoraxay mediada markasta waxay u hadasho waa dadka inta badan dulman weeye markastana dee fox waxay u tahay ama ay u hadashaa dadka inta badan la dulminhayo weye jabhada inta badan waxaa la dhihi jiray qoraxay waxay aad uga hadashaa jabhada waddaniga xorriyinta Ogaden iyo ciidanka iyo shacabka iyo xidhayga madaxyaabaa kale ka hadashaan adduunka warbaahin dhexdhexaada ma jirto warbaahin walba meel bay fox ka saartaa runtii qoraxay maadaama oo ay u hadlaysay dadkaas labada nafti hore barnaamijkoodu runtii waan soo bandhignay idinkuna waa kaad soo bandhigteen barnaamijkii runtii waxaa guul ah inay labadii ehel ay isu tagaan wada hadlaan qoladii xoolahooda laga qaatay in xoolahooda loo celiyo taasay ku dhammaatay marka runtii waxaan u sheegaynaa cid kasta arrintaasi inay dhammaatay qoraxa mediana sababtay usoo bandhigaysay inaynan wax isku diliyo wax isku dhufo midna aynan ahayn inay ahayd qof markii uu qoriga watay ee duurka uu ku jiray uunan hadli karin xoolihiisii la xoogay oo la boobay
تمركو حد النبض نبضه كويمد والله حوله يجي يصير مركي عن أديدي تطبعا غفوا وحويان وينو مركي مالك استاو تيكرو إنه طبعا مركي ساس عنده وسوا بندقي إني شبهدو مركي هذا الدجال ما يسي قرية وحوي ده إني ميسك يتو بيسوفريس مركي ميديا قرحي مدام ومعناها أي دولمين أو أديدين أو إلهين حوله إنه مصين إنه aan miiska la soo fariisiyo buuntii miiska noo soo fariisay xoolahoodana way siiyeen marka aan guulba kuma su'aasho ugu dambaysa waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena oo raisigaana gaar ka su'aasho ugu dambaysa waa kaftan sagaal sano yeyn wada shaqeynayna labadeen tabaan sagaalka sanana waxaan maray waa maalintii koowaad ee wada fariisana aan wada fariisana si fiican ama inuu si toos ah soo arag daran noocay ku seenaysa of at sagaal sano wada shaqeynaysan hadda ka hor raayda insaan riina soo horfilisay wallahi inii horta wadareen aan horta qiyaasi karin runtii aad iyo aad qof walba aaminsanaa waxna sidaas ay ugu noqdeen qaarna muuna noqon runtii demo qalahan weyn isna qaanay oo dadan iska soo baxno qalahan ma isku aqal laakiin waxaan ku haystaa horta nin gaawan ina dheerta horta waan arkay waa mid labaad ee runtii de waraysi oo ka qaadi oo isla fariisanaysan maana islaheyn maana ku fikirin maanta tani oo barnaamij baan ka arnaa inaan ka qaadno weliba qoraxi media adiga waraysanayso hay'ada noqonaysa qof koobaad ee si toos ah media aan waday intaas sano yiraahdani oo aan ka waraysanaya marka waan kaaga mahadcelinayaa runtii marka koobaad runtii meeshaad ka soo bilowday waan ogahay oo si fiican u garanayaa een maanta heerka aad maraysay miidiyahan aad ka gaadhayna iyadana waan aragnaa marka runtii hididiilana aanu dhinac way tahay oo deeqof marka wada shaqeeyaan farxad bay ku noqonaysaa waxa jira oo arinta ku yar darahayaan in leeyahay xasan cali geesay oo runtii saaxiibkii oo een TV ga dalsan TV iska leh oo runtii halkan aad aan uga salaamayo yaa wuxuu kamid ahaa wariyashii qoraxii miidiya een maanta waa dalsan TV caalami ah marka waxaan rajaynayaa maran xamir tago inuu isna dalsan iga wareysan doono inta la yiraahdo adan ma san tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena oo wareysigeena gaarka oo maanta martay inoogu ahaa hoggaanka arrimaha ururka ee jabhada wadaniga qaranka ogaadeen ee ONLF ana agaasnaa guud ama asaasaa warbaahinta qoraxay miidiya mudane maxamed ibraahim mursal kaas oo aan aad ugu faraxsanahay maanta in uu fursadaas nasiiyo mudane aad iyo aad ma san tahay insha allah kulan dambe waxay salaayeen yaran doona insha Allah aad baan ku salaamayaa waxa aad doonaa in dad yar intaas ay ku soo gabagabeynayna guud ahaan ba waraysigeena gaarka ahaan tan iyo kulanti dambe nabadiin